السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأدي سؤالات لها كوميديسن بهذا السوشيال ميديا. واحد اللي جاي إن أختي نكر اللي هلا واني ولا الكينا بروفيسور قاسم وسيد التقانين سهر ما جيل نكو شيءين أدو التقانين هل كان أنفر يمانتن إن جوبت شقادة معها ama guri ma aha ee waa safaarada Somali embassy aan fadhiya my main objective aanu imaadintay waa tii hadda ii sheegay oo aan yiri bal I'm coming here I came here for the purpose of to collect my passport that's what I'm here today not nothing else marka isku duwinaasho Somali weyn isku imaada kama hadlay kale jirir kale kama hadlay I'm not talking about the only the indigenous community. I'm talking about the whole Somali weni. Somali weni nalam kan la akti hayadaha NGO gad ka arusan chuchia. NGO ba la ag laga aruriya. Somalia wa dadki shacab ku weynahana wa lugu dibateya. Burbur iqarahana wa lugu sameya. Nidaamkan waa laga fiican yahay bal jooga dalkeen waa dalkii aad ugu macan badan waayo maanta dad burbursan kuley miisa beri aad hooyadan lahayd idinka taqaanin duur hadaad joogaysan ama haddii magaalaad joogaysan ama haddii laamiga wada seexanaysan idinkani taalla kuley laakiin dalkiina burburka ka joojiya wadamada kale dad ordaysan haddii soomaalida boqolkiiba haddii nairobi jooga 90kii waxay rabaa inay dibadda aadaan in arima process in galan that's why wadan ayaga qalbi uma hayan ba ama niyad ama hada raja ay u leeyhin adamanta u laaban karo ma qaban that's why kufal ba 100% to 90% wa hula qaylinayan in dibad tagan so waxaan noqonay ay laf lo tuuray assalamu alaykum bal ka sadde soomaali laf lo tuuray iska tagan oo qaadana muraaca taasaan noqonay waan afrikaanka madowga haddii laf noo tuuro waan raacna caddaanta haddii laf noo tuuro waan raacna that's why we have become like a perpetrators magarsaaryaal so waxaad ku digayaa soomaali weyne wadankiina sameesta madaxweynaha hadda saara xukuumadda saaran xukuumadda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo nin hadda xukunk ama in isbeddel siyaasadeed dab ah haddii soomaaliya tusi waa asal kariya is the only person who shows the fact in the politics system xaqiiqadu qofkana tusay yaani siyaasaddii iyo in xuquuqdii soomaalinimeed soomaali fara badan hadda maartay soomaali u laabteen qaar ganacsi ka sameeyaan okay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka xukuumadda federaalka saanaasana waa qofkii oo ma aragtay in keliya sharciga nidaamkii loo mar lahaa dadku la istaagay anigu waan taageera ka professor ahaan I'm supporting them 100% not even 95% 100% I'm supporting because the fact when you see the fact always you support the fact adigu ma taageeri kartid dad been been sheegyaal iyo qalin kunool ibu kunool iyo professor isku sheegyaal ya degree fiig la wada iyo jaamacad fiig la wada iyo professor isku sheegaysana inteed professor ka noqoteen inteed doctorin ka noqoteen inteed wax ka soo barateen haddii magacyashiina aan baarnay jaamacadihii oo dalka Uganda iyo Kenya hal professor oo Soomaaliya sheeganaya oo ku jir malaha badhaatada everyone shahaadooyinka wadan waa wada fiig I'm telling you the truth, guys. We have done already our research. There's not any Somali college professor here in Kenya has graduated. Only Somali Kenyan. We could join a professor in Somali or could show that Kenya. We could join a professor in Olilaya. Lakin anaga wahan wadana bokolol maga onan figa. Anyway, that's not my main object. Ma en dirad waxay isaran. Dirad ma faahis arantay Somali weyni isku midowa mid noqda
madaxweynaha xukuumadda federaalka aan waxaan rabaa inaan wax u sheego oo weliba warbixin si kal iyo laabta aan u sheegi rabo. Hortii baarlamaanka Soomaaliya waa mid la gadanayo, waa mid lacag la kala bedelanayo. Sidaad ogtihiin baa lacag baa la kala bedeshaa. Anigu ka professor ahaan waxaa ila haboon one man one vote inuu baarlamaanka laga ansixiyo. One man one vote in laga ansixiyo baarlamaanka, inuu shacab weynaha madaxweynaha soo doorto. Waxaan ogahay boqolkii boqol baadii shacab weynaha in madaxweyne lasoo dooranayo in Farmaajo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boqolkii boqol inuu guuleysanayo, guul inuu gaarayo. Laakiin baarlamaanka lacag meelaha laga soo qaaday Middle East golaha shacabka la kala gadanaa, ninkii saxda ahaana oo wadanka toosin rabana aa meesha laga qaadaa. Aniguna ma jecli taas inaysan dhicin, arrintaas inay ka dhacdo waan ka cabsaqabay, laakiin inaysan dhicin aada buu rajaynayaa. In oo golaha shacabka la gato, lacag la kala bedesho, ka bacdigeed xukuumadda la wareego rag oo si u rogina dhaqmaan. Marka one man one vote ayaan aada ba u rajaynayaa inaad samaystaan xukuumadda federaalka ee baarlamaanka ee golaha shacabka. One man one vote in arrintaas lagu ansixiyo si oo Farmaajo kusoo laaban lahay. Farmaajo waxaa dooran kara shacab weynaha Soomaaliyeed, ee ma dooranayo baarlamaan oo laba boqol iyo toban iyo laba boqol iyo shan ruux iyo laba boqol iyo kow ruux miya, I don't know, whatever they can be, but waa dad la gadan karo, maana waa dad xisaabsan, waa dad hal guri ku kooban, wa hal qof soo bixi karo oo lacag Middle East kasoo qaatay dadki buu kala gadanayaa. 1 2 3 waxa 1 1 5 500 US dollar, shan shan boqol oo kun doolar kala qaybinaa aniga ugu shuba codka ama heelo ugu shuba. Laakiin shacab weyna lama gadan karo because they're huge, waa badan yihiin, meegaal u qaybin kara. Laakiin baarlamaanku waa dad kooban, waa la gadan karaa. So my main object, what I need, one man one vote, inuu baarlamaanka dadka shacab weyna inay soo doortaan, inay soo doorane dadka baarlamaanka ku jiraan, sida annaga aan dooranayno inay golaha shacabka ayagana inay laga dhigo arrintaaseeto. Taas baa ku rajaynaya insha allah. Telefoono badan baa isku dhacaya marka waa igra laxnaysan inshaallah walaaha kumidaysan. Asalaamu calaykum.